شيخ اسماعيل دغوها قرح ايوها دمانتو اي افتين سنه ايوها ركن حوها دمان سيده شيخ الشيخ احمد شغويس الغادر او شيغي ركن او اهل السنه والجماعه قائد او مانتا وحان دي كرنا قائد كي اهل السنه والجماعه ايا بحي دينت الاسلام كا تير وين ايو كو اهاي وقد مين اي دينت الاسلام كا وحي او اسو قد مي يمره او ابورتي الهي اكتسو كهلا ان شاء الله باذن الله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد انا لله وانا اليه راجعون. وحاولي ما انت هلكان وحان كمن هين جماعتي لسعتي شيخيني وينا شيخ الطريقه الغادري الويسيه السيد الشيخ احمد ابن الشيخ اويس ابن الشيخ محدين ابن الشيخ حاج اويس الغادري ايان لسعني كلمه دي تعسيده باسم طريقه الغادري الويسين اسغا يا سوجي دي الله كرال نقضو الهي اسغا نعم رزق الله نور راجيو شيخ الله سعني وحو هلكان او يميد انو كتعسي غوتو مانتا ركنغي وينا او ركن وين او كميدا اركانتا علماء الصوماليه بل الى اورن كرو مانتا وحو كجيري رغ او واوين تيركو وا اسلامكا سونولينتيسا iyo faafintiisa khaasatan umada islaamka odhan khaasatan umada soomaaliyeed khaasatan reer muqdisho sheekh ismaaciil dig wuxuu ahaa qurax ayuu ahaa dhamaantood ay iftiin sanayso ayuu ahaa rukn wuxuu ahaa dhamaan sida sheekheena sheekh axmed shaqwiis alqaadir uu sheegay rukni uu ah ahlu sunna wal jamaa qaaid uu ah maanta waxaan dhigi karnaa qaaidkii ahlu sunna wal jamaa ayaa baxay waa tacsi nagu weyn waa geeri nagu weyn waa arin murugale oo nagu weyn ayaa maanta dhacday inkastoo dhamaanteen aan diyaar u nahay in maaragtay qof walba geeri u diyaar u yahay haddana marka qof weyn oo jaliil ah oo rukni ah geed weyn oo la harsanayo markuu dumo waa la wada dareemayaa sidaa daraaddeed marka sheekha asagoo ku hadlay dhammaan dariiqada qaadiriyada afkeedu una tacsiyay dhammaan dariiqada sayid axmed ibn idriis annaguna sidaas ayaan insha allah dilay ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ahlu sunna wal jamaaca dhammaan culamaa suufiya dhammaan culamaa ahlu duruq dhammaan culamaa soomaal ilaahay idinka sheekhan waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu u naxariisto qabrigiisana u waasiciyo su-aashii sakaraadka hadda waa gudbi su-aashan insha allah waxaan rajaynaynaa inuu gudbi doono ilaahay idinkii marka sheekh ismaaciil xidig waxa weeye qaniinu can itacriif weye sheekh ismaaciil xidig uu ka dhan yahay in maaragtay daqiiqado yar looga sheekeeyo waa uu ka dhan yahay marka waxaa yaala taariikhdiisii waxaa taalla waxqabadkiisii waxaa taalla nooleyntii diinta uu nooleeyey waana hawl u baahan barnaamij dhan in looga hadlo haddii la yidhaahdo insha allah biidna kariim marka waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto xertii iyo jamaacadii uu ka tegay si khaasa reer daawud culisowna si khaasa ayaan ugu tacsiyeynaynaa oo khaasulkhaasa maadaama qaa'idkii sheekhu dariiqii uu meesha ka baxay ilaahay idinkii sheekhan cusub ee dariiqada hadda loo dhiibay hawshii diinta khidmada loo dhiibay sheekh cabdulfataaxna waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu la garab galo ilaahay idinka insha allah biidna kariim wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun sheekh ismaaciil xidig allah u naxariisto sheekheenna sheekh weyn oo jaliil u ahaay diinta islaamka tiir weyn ayuu ku ahaay u qidmeynaya diinta islaamka wixii uu usoo qidmeeyey iyo mirihii uu abuurtay ilaahay agtiisu ka helaa insha allah biidnillahi alkariim ummadda islaamka dhammaan meel walbay joogaan waan uga tacsiyeynaynaa sheekh ismaaciil xidig geeridiisa allah u naxariiso qabrigiisana allah ku nuuriyaan leenahay insha allah wixii uu ka tegayna islaamkay anfici doonaan ama kitaabu alifa ahaado ama daduu diinta islaamka baray ha ahaado waxa waaye alculamaa warathatul anbiyaa marka ummadda islaamka waa uga tacsiyeynaa sheekh ismaaciil xidig shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran
دمان تضبي يتمنك دقمي قبل كبنادر يقوبها قوة وين مقالادة مقدشة سيدا عير بوركا اذن عده دكدا مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميكا